maadaama laga hadlay af Soomaali macallimadii af Soomaaliga halka dambe fadhiisay Zainab aadan sharci oo jeclaan lahaa iyada laftirkeeda in ay Zainab iyadoo wadankan ku dhalatay ay haddana waxay dooratay inay Ingiriis wax ku qoran oo af Soomaali wax ku qorto macallimad Soomaaliga ka noqoto ay caruurta ku barbaarisa afka Soomaaliga marka waa jeclaan lahaa haddii kelmad la siiyo iyadana buuggan waxaa tiri maxay diin 1969 su'aal caadiyan uma baranin inay number ka dhigto title-ka buugga maxaa dhacay laba sabab marka waa xoogaa hasiir armo uu yahay soo jiidasho leh laakiin waxaa taa ka muhiimsan 2019 ayaan waxaan ku fekeray waa 50 sano ka soo wareegtay 69 markaa waxaan ku fekeray inaan article ka qoro 69kii wixii dhacay 50 sano ka hor maxaa dhacay article-ka caadiyan waxa weeye waa iska taqaanaan waa ama page ama laba page ka badan website-da lagu soo daabacay meel aad gelisa ma laha wixii ay u socdeen ayaan waxa arkay iyagoo maraya dhowr 20 page markaas waxaan si eray xoogaa waxay u baahan tahay bal yani marka dambaysan ay la sii balaaranayso عربي أنا كنت أرى هرتا أنك هرماريو ترنجي يعني ديدي سبتمبر كوبي سجاشن كي ديارة نسلا صارنين قرار كتاريخ ده لقى حلو إنه وكشيء كيسني المركز أنا قلت سف أنا وحسستم إنه واسق حسستين كلام قرنا هاي بوجي تاريخ ها untold history مكوسو صارينا وحيقول على تجنيه وأديكنا balbarigii saaxiibka waa ka sheekaysateen xogaa baasha isagoo kale ma gaaraysid laakiin wax uu arma ka tirada laakiin article-kii markuu ila baraatay oo aan dabcayna buug ka dhigo dadkaan la tashaday oo kamid ahaa aan ku irniyo saasaan rabay ka bixiyo yiri meesha samee kartaa doesn't matter in 19 aad dhamayso intay rabtaa kula gaarto 10 sano xataa qaadato laakiin waa inaad samaysaa wanaagsan marka fikirka kooda wuxuu ku dhisay 69kii saddexdaas event waaweyn oo Turunji uu sheegay oo dhacay inaan wax ka iraahday ahay laakiin markii dambe 69kii laftirkeed sidee lagu yimid marka hore maxaa ka horeeyay 69kii in la yimaado maxaa ka horeeyay iyo maxaa laga dhaxlay ujeedadana waxay ahayd dadkii hore waqtiga joogana xogaa inay maskaxdooda xadxateeyo inay soo xusuustaan Soomaalida inta badan waa jiilka soo koreeyay dadka cusubna bal wuxuun ay inay ka gartaan maaragtay waxa la yiraahdaa tagtadaada markaad ogaato ay waxa garan kartaa xaaladda markaas lagu jiro waxay tahay isla markaana asaadalan kartaa waqtiga soo socda sidoo noqon karo marka hadda confusion kan jira iyo siyaasadan aan la yaabanahay haddaad rabto inaad ogaato waa inaad dib u noqoto haddii kale weligaa ma fahmaysid qabyaaladdan iyo siyaasaddan isku maran haddaad rabto inaad ogaato waa inaad dib u noqotaa nin la yiraahdo Paolo waxa la yiraahdaa waa Talyaani iqra la mobilka daardiisa waxa waqti isaga laftirkiisa Paolo Trivoli marka Paolo Trivoligaas wuxuu qoray book la yiraahdo Colonial Legacy Soomaaliya qaybta yaro aan xiisay markaas waxay ahayd siyaasadda iyo qabyaaladda goorma isdhex galeen Afrika kontonkii markii doorashooyinkii la diyaarinayay dalka ayaa waxaa la yiri dadka magaalooyinka degan sidoo Turunji sheegay waa la tirin karaa laakiin Soomaalida badina baadiye degneed baadiye maxaa lagu sameeyaa waxaan u maleynayaa 230,000 oo qofood ayaa lagu qiyaasay dadka magaalooyinka waaweyn degan oo 50,000 ay xaq u lahayd inay wax doortaan markaas laakiin dadka baadiyaha degan maxaa lagu sameeyaa nidaam waxay soo saareen marka ahaa Talyaanigu soo saaray Talyaanigu nuuxiisa waxay ahaayeen xoogaa iska yar qarbudaada ku jirtay waxay isaga laftirkiisa wuxuu ku xusayaa Talyaaniga laftirkiisa dimuqraadiyad curdun ay ku jiraan markaas wadadka oo nidaamka liberaalka taariikhda u lahayo ahaa laakiin markaas wuxuu ka soo baxay
22 sano inay ahayd umalina Mussolini oo haysto dictatorship iyo markaa ka soo baxay si laftiisa wuxuu la daala dhacay dimuqraadiyaddu waxay tahay isaga saab xal yiri marka waa inaad tababartaan laba waxa hor yaale oo ah Somalization iyo democratization Somalization waxa weeye maamulka Soomaalida lagu wareejiyo laakiin tii dimuqraadiyeenta ayaa culays yeeltay in laftirkeeda oo ahayd xisaabtii siyaasadda in la abuuray iyo waxyaabo saas oo kale taa dadkii baadiya marka waxa la yiri dadku hadda wartaan dad oo matala dadkaas matalaya marka xisbiyadii waxay la galeen gacan saar la yeeshay oo heshiisyo la galay xisbigii iyo qabiilka meesha iska dhex galeen marka meeshaas waa anigu waagi hore waxaan u maleynayaa SWAsh naftirkeeda inay keentay oo maaragtay SWAsh tira badan ay naftirkeeda tan ay dadka amaanaan SWAL oo kale waa inaan noqonnaa waxay ka hadlayaan 13 nin laakiin markii awoodii ay qabteen xisbigu markay noqdeen awood ay qabteen dhibaatooyin fara badan ay laftirkooda soo kordhiyeen طبعا marka haddaadan dib u noqonin haddaadan fiirin doorashadii 64 69kii waxaas oo dhan haddaadan fiirinin exactly waxyaabaha qaarkood oo hadda dhacay barigaas waa dhacayeen in deegaan doorasho nin powerful ah dawladda ku jiro deegaan doorashadiisa meel uu ka qaato meel kale uu geeyo way jireen barigaasba doorashooyinka markay soo dhow yihiin in qalaasi ay dhacaan oo dad la dilo way jireen barigaasba in qabiilka aad u gaar meesha ugu sarreysay qabyaalada way jireen barigaasba marka waxyaabo badan oo aad darabto inaad fahamto gadaal inaad u yara noqoto ama aad fiiriso aad u baahan tahay ayaa jira waa hadalka waa iska soo gaabinayaa waana chance in la siiyo buugtan in la fiiriyo waan rabaa waxaa kaliya aan rabay inaan iraahdo meel waxaa jirta aan uga hadlaya laba waxyaabood way dalka ma la badbaadin karay أنا waxaan qabaa in la badbaadin karay dhowr fursadood oo lagu badbaadin karay ayaa jiray laakiin waa la seegay fursad oo aad nooga luntay ahayd waxaa kaloo ah dhibaatooyinka dhacay oo dhan yaa mas'uul ka ah nina ka sheegsana wuxuu yiri maxaa la isku dhibaa maxamed siyaad mas'uul ka ah amal yiraahdo maxamed siyaad markuu imaanayay wadanka problema ku jiro waa la soo dhaweeyay gacmo furan lagu soo dhaweeyay hadda farmaajo joogo oo maanta dhan wax laga sheegaa Soomaa like farmaajo markuu imaanay problem wadanka ay jiray xasan sheekh markuu imaanay problem ay jiray wadanka ka soo socdo markuu imaanay problem kale ay jiray hadan marka problemyadan shakhsiyaadka in la iska daayo hebel asaan ah oo systemka laga hadlo systemka xaguu ka qaldan yahay laga toosi karaa in laga hadlo ayaa ila fiican waxaan jeclaan lahaa intaas inaan kusoo gunaanado galool